kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka oo u baaqday karam la'aan. Warkaasi waxay noo faahfaahin doontaa wariyaheena Nimcaan Muxdiin Cardof. golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa fadhigoodii maanta u baaqday karam la'aan waxaana fadhiga maanta soo xaadiray 120 xildhibaan iyadoo karamku ku buuxsami lahaa 139 xildhibaan waxaana lagu madalsanay ansixinta hindi sharciyadka nidaamka maaliyadeed ee qeyraadka dhulka hoostiisa iyadoo uu mari lahaa aqrinta saddexaad sidoo kale waxa aqrinta koowaad mari lahaa hindi sharciyadka socdaalka qaar ka mid ah xildhibaanada oo nala hadlay ayaa ka aragti dhiibtay fadhiga maanta ee u baaqday karam la'aanta runtii koranka waa noo furmi waay waad arkayseen saxaafadda goobjoog ay ahayd waan soo dhaweynay laakiin hadda waa noo furmi waay 120 aad joogtay 19 xilli waana ka dhineed koranka waxaan kaliya oo iga bannaanay inay iraahdo xildhibaanada saaxiibadayna waxaan ku jirnaa xilligii ugu dambeeyay kalfadhiga shuruuc badanaa noo taala maanta waxay ahayd sharci in la ansixiyo شرعنا اللي محوها هاي لا أخريو أيه هاد وين جب باغتي إذا كدرات دينين وباغتي صاحب يالو حق بنقول لي هاي أنا قلنا إن حق أنا سكولنا هاي وحنا دين كعصنا يا إنا برلمانك تمادين وأتكلم جتين برلمانك مننت تكواد صباح ذي هبينك مركز ساحنيش قف شق وكلها هذي ساكل قولي لا جورناتي قال إنا shaqo dhagax aad jibisaa oo kala haysaa ku xirantahay lagu dhiilay waa kala waa ka celin laakiin nasiib wanaag waxaad moodaa inaad ignoreeyseen arrintaas iyada waxaan idin ka codsanayna codsay naga tahay xildhibaanada joogitaankooda uu badan yahay aan aniga ka mid ahay waa li uu qabsan karaa laakiin waxa aan leeyahay waxa weey saaxiibyaalow fadhiga baarlamaanka muhiim u noo yahay shuruuc badan ku baaqanaysa kal fadhiga gabagabo waay annaga guddiga aan ka tirsanahay bas lix sharciya u taalla horena waad ogtihiin waxaan u gudbinay ilaa laba sharci marka saaxiibyaalow waxaan idinka codsanaynaa inaad baarlamaanka timaadiin xildhibaanada waxaa loo soo doortay shacabka soomaaliyeed inay u shaqeeyaan xildhibaanka gurigiisa iska jiifo oo shaqadii loo diray aan ka shaqaynaynin guddoonka baarlamaanka ayagaa laga rabaa inay wax ka qabtaan maanta ansixinay ahayd shuruuc muhiimaha la ansixinayay xildhibaanka maqan waxa waaye mas-uuliyadda oo dadkiisa iyo deegaankiisa u dhumiyey waxaa laga rabaa shaqadaas guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanadaba xerosaadka ku qoran tahay dastuurkaba shaqada xildhibaanka loo soo idmaday inuu ka shaqeeyo xildhibaanka asaa laga rabaa sababtoo ah waddankan shaqaa socoto howlgalaa socdaan xildhibaanka waa waxa waaye inuu meeshaan imaado shaqadiis qabsado shacabka soomaaliyeed iyo dowladnimada muhiimay u tahay xildhibaanka aanan imaanin sida hadda guddoomiyaha guddoonka uu sheegay in wax laga qabanayo annagan raalli ah kanahay waxay ahayd maanta in la baasgareeyo sharciga khayraadka dhulka hoostiisa ah waana nasiib darro inuu maanta u baaqdo koorom la'aan iyada oo 4 saacadood 3 saacadood ku dhawaad la fadhiyey iyo markii dambe laydhaa koorom la'aan ma jirto koorom la'aantaasina wax inta muddooyin ka dambe soo noqnoqday waxaa muhiim ah xildhibaanada sharafta leh in shaqada kursiga u soo dhaarteen iyo ku dhaarteen inay danta dalka iyo qarankaba u shaqeynayaan inay mar walba soo xaadina waqtiga loogu talagalay waa waxyaalaha muhiimka annagoo xildhibaanaa naga laftay waqtiga timeka waan dhimaadnaa laakiin xildhibaano badan iyagoo ama qaarkood safar shaqo ama ku maqan ama qaarkood magaalada joogaanba inay inta badan iska maqnaadaan waxay noqonaysaa ayaan darro maanta iyo maalmo kaleba waxaan ka digayaa oon u farayaa mas-uulka baarlamaanka ka mid ah ee ummadda soomaaliyeed soo dooratay ee golaha shacabka ka mid ah in uu waajibkiisa shaqo guto shaqadu waa wax diini ah weyaan waa qayb diinta ka mid a weyaan inuu guto uu yimaado oo ilaaha dukuuron yahay shaqadiisa waajibkiisa u guto xildhibaanka maqanna wixii fasqa maqan gooni waa wixii jooga iman waxaan uu farayaa in la qaato amiirtii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudaxada sheekh maxamuud oo horena noogu sheegay inaan annagu ku dhaqanno xeerosaadkayga aan samaysanay mudane madaxweynaha amarkiisna uu ahaa baarlamaanka inuu 8 subaxnimo yimaado shaqadana 9 u furanto tiyaan ku soo celinayaa maalintii la doortay eed kelmaddaas madaxweynaha tiyaan ku soo celinayaa xildhibaanada waa ku baraarujinayaa waa waaninayaa waxaan leeyahay shaqadu waa diiniyan qof walbo gudo waajibka ilaahay ku saartay shaqadiina ka halaya Nimcaan Muxdiin Cardof Soomaali Cable TV xarunta baarlamaanka ee filla Hargeysa magaalada Muqdisho